ودير هانا لغاقة صو دير ميل والبا كامامولو أكون كاغا إيكار كاغا بريميار بانك لسو دقمانتا أو كومارا يكون هرماري نلوش هذا دقالي بريميار والد قيبتا سيالات إيه طبنات إتحانا هوايجو نمان إنتي هرودة مكدوين هايو وقيبة آد وحساسية عبد الرساق باليقن حطبا كشو دوو لو دكي لغويديين عاويين لحيلي اسنت اي كم بدها انه شني انه كم بدها ودله اي كم بدها بيغا دلك لو سو قادو لكن ما كدم دلك كجبو حين حبس داينها انا كنك سارونتي سو دوي بوس كان اي كاي هاين حنين بالولج اسماعيل حنين وان سيلدن اريا اي يمك كسبيا دو غوبا نو تغو مكان تغو كل بوين صوالك اسماعيل اسكو اقل بان بغي اندو سو دوي مكن دمدا اسكو اقل بان وهاي ان سغي نندغ وين لا يدا يو الى ان حيسته ولدي افراد بو كتسنا ها اي دغ وين نك لا يدا هدا ولدي افراد لو نجي محمد علي كم بدا انتي ايو كم بدا ان مكي محمد علي تلاوي ايا نك دغ وين ين هويو حاش لو نجي ايا لا سو خيرو مكو محمد سو غليبا ولا بدين دو هو يو ياري ودين بي محمد دغو ني يو اي حاش مو محمد ما نفس جيل كتبي كان كان اسكو مق اغلب اون هاي دغو ني اي انت دا سان وهاي نيكا بولو بولو او نيكا اي غاسه لغا بوكو مكا انا بوس كاي دغدا سو كلي ايو يير ايو وان كل فوين سغا سنا كونو تشي اي فدي حبين كا حبين كي كخي حبين لبادي ونيكا قولاتي بولو بولو هايستا راديو وصوك أي ويبي ولا تدبدي يعني هالجنت تدبدي شو قلت تي سنفلي أنت أدو شعرك تبدنا وحقي يعني هالجنت أنا يا أبي أيان سكدي هست وام حي وام مال ما مالن ما با سوف يعمل سكدي هست ما كده ما تي وش وأنا أقول لك أنا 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 شو يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون أنهم يقولون
dibadnu wii sheegi waay dabadna waxaan ku yidhi taliyana ku geyn maayo haddaad ii sheegi markaasaan ku yidhi dowmaad u geysa hadduu doonayo waxaad ugu diidaysa si meyl la-aan ogaado ma ihiin uma sheegiyo waayahay baan ku yidhi sheekadaasuu dabeedna musasal iga dhigay ninkaasi habeenadii dambe habeen banya buu ii sheegay habeen ninkii waxaasuuyo waxaasuuyo habeenkii u dambeysa ba igu yidhi wuxuu igu yidhi wawaykaan sheegayaa anna waxaa ku yidhi buu ilaad ii sheegto kuma geeniyo meelna kuma geeniyo habeenkii dambe wuxuu igu yidhi buu yidhi waa nin aqal iminkaa saaxiibtiin bay sheekada khusaysaayo haddaan kuu sheego waad u sheegaysaa kasaki baa iyaga galay ninkaa iminkaa saaxiibka yihiin markaasaan yidhi wallaahi boolo kugu soo socda kugu soo socda dabeedna waxaa ku yidhi waxaa isku dawakhinne u gee ninkan wuxuu yidhi may uma geenayo ilaa cabdisaaqwaan dabeedna habeenkiid wuxuu yidhi waxaa la yidhi wuxuu igu yidhi waqad snmtu sm laga soo diray ayay qoladan dhalinyaradaa loo soo diray baa jeelka la keenay habeen baynta igama badiyo intaasun buu yidhaahdaa intaasun buu ii sheegay ninkiio wuxuu yidhi waa caynkaasi adigu sheekadii waxay noqotay muddo ha socotee waa waqad baa snmta laga soo diray waxaa loo soo diray qolada dhalinyaradaa waxa la leeyahay maalintaasaan jeerka sii soo weegagaynaay maalintaa diyaar hala sii ahaado waqadaa waxaa hayay buu yidhi nin la yidhaahdo ilaa naxariise cali lafcambe odaygii lafcambe la odhan jiray ayaa dhalay waa nin weyno cali la yidhaahdo marka waaniga kule subaxii markaa soodaa iyo toddobada laba saacadood baan dabadda joognaa marka dambe waa la xigayaa dadka xigayntaa dadka la xigaynayo wax haddaan doono aqal qof kale ku jiro saaxabtayda ayaan iska geliyaa qoladaasaan tuubka la soo ciyaagayaa hadhow saddexda marka nala soo daayo ayaan wageegayaan qoygii ayaan dhigaa markaa cali waaguna u socod badnaayo maalinba dhalinyarada iyadana aada buu saaxiib u ahaa isba gabayaabu ahaayo gabay afweyne tegiyey ku cahay ku dhaliilayo ayaa lagu soo xiray marka qof maalinba aqal buu iska gala uu doono dabeedna waqadda wuxuu yidhi cali ninka cali la yidhaahbaa haya cali lafcambe maalinba aqal buu galaayo aqalada inamadoo maalinba isaga waqadda isagaa sidoo gaarsiiya inamada marka maalin marka wuxuu leeyahay boolobolo arinka cabdisaaqo cidna hawsheegi anaa dambabasaya anaa joojinaya ayuu leeyahay laakiin adigu cidna hawsheegi waaye baan ku yidhi maalintii u dambeeyey markuu ii sheegay ayaan damcay inaan ogaado waxaa uu ninkaasi sheegayo dabeedna degay shaadhii suwaal dheer baan soo gashaday shaadh cad oo kii maxabiista ah nin baadi loo odhan jiro isna degays madooba aqal kale ku jira ayaan u tegiyoon saaxiib aada u ahayn waliba geekay dhalay aniga ciise muuse dhalayo dabeedna waxaan ku yidhi abti sheekadaas aad jirto waxaan marka waxaan ka baqaya inu wanjalo ma ganaysa bolobolo waxaas wanjalaada dowlada iskaga hoog nimaadno jeelka dabeedna waxaan ku yidhi waxaasna wax jiga maahe waxaa hadduu cadin waa waa dilaynaa ninkaase waxaa waa inuu caddeeyo waxaan doonaya inaad ha adiggiiso ninka maanta xerada haysta oday isna maalinta xerada haysta oo ciise muuse nin aada u adaga tafa ayuu dabeedna u yeedho cabdi loo odhan jiray inaa naftiisi baa iga maqanay dabeedna cabdi ayimi dabeedna waxaa ku yidhi ninkaas sheekadaasu iga sheekeeyey sheekada wax ka jirana ma jira anagu afeyno ogtan dabadima nagama dhexayso waxaan ku adeysana waad ogtay laakiin beenta uu nagu wanjirayaa diidayaa waqadaa hadduu keeni waayo ilaah waa dilayna dabeedna wuu iga tegay odaygii askariga ahaa wuxuu u yeedhay deed aliyaashii taliyiis aga jeer kuu maqayay laakiin niman kabtanaha odaygii aan kulahaa waxaa la odhan jiray xuseen khayre iyo
marka luhuud iyo bay dub af Soomaaliga saan ugu hadlay ugu hadna luhuud inuu duban oo aanu ka yibsan jignay buugiga way iibiyaan haabada markay soo gugayaan haabayaga bay soo gutaano maxabista ka yibsito igaashinka ku karsato wixii igaashinka goonida kan dawladda mooyaan dadka intooda badan kan dawladdu wax la cun kaga yaba mooyaan baahal gabuubay ama gali gabuud ama harur gabuubay buu ama kale dadka dadkooda u keenay igaashinka kaasan ku karsana marka askartu markay xogaa ogaadeen xogaa lacag ay suugeeyaan ay jibin jigeen sandaadugu dooda intii dhaha waa laga baray lacag ka qaataan marka baygi dhamaan ma kana qalkooda galay aniga ay dhiib tiban koodan jigeey lacagto anoo shan kun oo shilin u hayo lacag weyn ayaa jeel kamidna laga jibiyay qaarkood marka wixii wagagana way ii sheegi jireen dabeedna heshiiskaas ma ku dhacay dadku aad bay u najabeen maxaabiista ku dhacay ku jirtay jeelku runtii aad bay dad badan u najabeen magabaan wagaka beenta u sheegi jirnayo baygaaba waxaan ku nari waa xerooyinkii ay ka baxeen askartii xabashadu markii labada ciidan baa la kala qaadaya la yidhi wixii hub yaalayba waxay ku wagajiyeen snmto saasan niyada dadka u soo kicinayo dabeedna dawaa kan dagaalkii ADA-kii baa la soo gaaray waa subax jimcaa markaa soon baa dhammaatay annaga jimco walba dadku inuu yimaadeen laakiin gaashinka wax nalagu keenaa bil guubka iyaga oo dhan marka bishii soon ayaanu gaashin badan gaashinkaygii dadkii maxaabiista ahaa wax ka siisiinay marka dabeedna gaashinkaygu waa sii gabaabsi marka jimcaha bugcala soo galay jimcihii ka ogeeyey ayaanu u sheegnay dadka aanu ku nuri gaashinkii badankiisi waanu bixinno dee soontii baanu maxaabiista wax ka siinay gaashinka jimcaha dambehna loo keeno dabeedna jimcihii dambe intaan la gaarin ee khamiisnimadiida ayaa hogta waxaayaana lasoo siriga naloo tubay maxaabiistao dhan waa laysugu keenay dabeedna nin xoog oo shili soo bugan baa noo yimi wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa in taliyihii jeelka u dhintay markaa nin reer awdala oo daahir la odhan jiray daahir jubbadnayn oo aada u fiicna baa beegaa jeelka haysto saalax baana laga bedelay oo aada u fiicna ninka maalmahaasoonta u dambeeyey ayuubu xanuunsaday dabadeedna waa bu dhintay dabeedna ninkaasa waa ninkii jeelka hageysa haystay markaa wuxuu yidhi taliyihiisaas u dhintay markaa anigaa laygu yidhi buu yidhi jeelka ma dheegaa sii tag waa dee ama anigaa halkan laa lay dayn doonaa ama cid kale laydin keeni doonaa laakiin sidaa u ogaada dee wada shaqayn fiican ninkaas nin aada fiican buu nahay waanu ka naxno sidii baanu ku kala dagaydo waa khamiistii jimcihii waxaanu sugayna markaa in naloo yimaada anuguna iyo fiisitiriski caadiga ahaa dadkii dadkooda soo boqonayay gaadhigii hogayayibi markaa de hadiya jeer markaad maxaabiista loo yimaado waga kaa laisweydiiyaa hebel waa bel waxaa cusba lagu soo sheegay markaa qolooyinkii gaashinka soo qaatay bas ka hoge ayuunbaa nagu yidhi waa dadkiibana lama tusine gaashinkumaadna la ilqaata markaa waanu la yaabnay waxaanu nihi waayo maxaa dadkii talo marka waxaananu u qaadnay ninkana khamiis ma tahay shalayun ma noo yimi waxaan isi waa sheeko cusub ayda ku bilaabayo wax ayaga siyaasadda waxaynu nahay o dhan baa dabeedna isu yimi dabadeedna waxaanu nihi waagayaad ahayd malaa ninkana waxaan nagu bilaabay yaynaan yeelin inaynu gaashin bilaabdada soo qaadan waa in dadka laynoo tusaa dabeedna askartu way maqleen way arkeen in qoladii siyaasadda waxaynahayd ay doonanayso inay meelaha fadhiyaan ay ku faqayaan dabeedna nin kabtan ahaa oo aan filayo inaa beg dhaweyd wagaysateen anigu jamaal baanu naqaanay laakiin magax kalo shariif haa ninkaasaa noo yimi aniga cabdi ismaaciil baan ahay waxaa dhacay buu leeyay waa idinkan magaysanaya qoladii siyaasadda markaasaan ku yihi wagaashinkan dadkii maxaabiista soo siiseen dadkii sida miyaa layseen oo maxay gaashinka bilaagaa dadgaashinka bilaa dadkii ta kale miyaydaan ogeyn gaashinka inaanu ku leenahay sharciyan dowladda ee maalintaa aan sharci u leenahay in dadka nala tuso waa ka nagu yihi waa waxa dhacay maad ogedine buucayn ma snmt soo gashay dagaal weyn baa ka socda
وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك سعيد بعين كيقولي وأنا مكمل أنت ودقال كاسد أي كذب وحنديا وهاين شيل كنا كل اللي سوق لي مع وشتي وانس كده يعني بنتين شيء سوا كيجا يه وحاي قدر ما كسح ده كبون هالكاسي يلا نو حصل يا سيد بيجي هو يعني بس اللي جاي كتكدي وفكوه هو جاي بحه النقطة ده دي ما شاء الله سوق له مك والله هو كسح ده كبا هاي جاييو وحاي قدر ما كسح ده دقيس كي قدر ما كسح ده كبون با كبس اندلان لايو كبون باي هالكا هو تيدي يلا وشن تيجون شن تيا فقطون مل مكاي الصلاة الصبح عندت كي تكني أوري ودية ها أيوبا وبدو سيدا تاخذها في الصدر المدرب بلدي وكبار دغالي تلك وسنة الله واتن بالنتيني انت برامج كم دمت كل دونا وانا يا عبد الرزاق اسمان يا عبد الرحمن قايرو يا سي بي اي تي في واي جو في امان الله